gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aadan Haaji Cali ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ee lagu jiro waana uu u soo jeediyay xisbiyada kulmiye iyo wadani in ay dhowraan hannaanka doorashada iyo sharciga dalka u yaala Professor Aadan Haaji Cali oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri wadankeenu maanta wuxuu marayaa xilli doorasho waxa weeyaan ahsaabta qarankuna iyaga ayaa maanta tartamaya marka waxaan u soo jeedinayaa in sharciga loo hoggaansamo waliba waxaan u soo jeedinayaa labada xisbi ee kulmiye iyo wadani inay sharciga u hoggaansamaan inay guddiga doorashada dhageystaan inay birikaabeynka joojiyaan maalinta weyn guddiga doorashada waa la shireeyaa anagu wada shaqayn baanu leenahay cabasho weyn bay kasoo jeedin marka in sharciga loo hoggaansamo oo la ilaaliyo waayo waxa weeyaan marka sharciga la ilaaliyo ayaa aynu hadhow doorasho xor oo xalaal gaadhay taasi waa taa ta kale waxa kaloo halkan sheegaya dowladnimada iyo qarannimada ilaa maxkamadda sare dhaarinayso madaxweynaha kale soo socda madaxweyne axmed maxamed maxamuud shiiraya ayaa waddanka ka talinaya amniga nabadgelyada kala dambaynta sukuurtiga isagaa ka mas-uula legasigiisay galaysaa waxa weeyaan isaga ayay taariikhdiisa galaysaa inay doorasho nabadi dhacdo in dowlad dambe lagu wareejiyo si nabada loogu wareejiyo marka anigu waxaan ku dhiirigelinayaa cadow badan baynu leenahay gudaheenna ayaynu ku mashquulsannahay cadow badan baynu sugaya qarannimaynu higsanaynaa ictiraaf baynu higsanaynaa inaynu adduunyada ku biirraynu doonaynaa waxa weeye waa inaynu dibadda eegno waa inaynu cadowgeenna eegno waa inaynu wadajirka ummaddeenna ilaalino waa inaynu walaaltinimada ilaalino waa in lagu dhiirigeliyo waa doorasho qarannimadaa ka weyn hadday qarannimadu inaga burburto xaggay maamulayaan dadka madaxda doonaya ee soo socda xaggay maamulayaan qarannimadaa ka weyn iyadaa ka horraysa iyadaa ka qiimo badan nabadgelyadaa ka muhiimsan maynu tartaneen axsaab maynu furneen waxba maynu noqoneen haddaan kala dambayn iyo nabadgelya jirin adduunyadana maanta waxa weeyaan colaadaha waa la huriyaa colaadaha waa la huriyaa haddaynu gudaheenna khilaaf yar inaga dhaco boqolaal cadow baa sugaya oo inaga faahinsanaya markaa wadajirka nabadgelyada iyo sharciga in la ilaaliyo weeyaan marka anu intaasaan soo jeedinayaa waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan xafladda ka soo qayb galo waxa weeyaan dhammaanna waan u hambalyeynaya dadkaa guulaystay ee maanta qalinjabiyey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa u horeeya shahaadad doctora oo madaxweynuhu guddoonsiinayo mudane aadan xaaji cali oo honorary doctorate jaamacadda gulis ay u garatay isagoo keliya ayaa maanta qaadanaya doctorada aadan ilaa khayr badan ha siiyeen jaamacadda gulis markii aanu bilownay kuleeddii uu ka sheekaynayey isaga ayaa si weyn waxay la qabtay oo haddii alla yidhaha jaamacadda gulis la qabtay taasi wuxuu ku mutaystay shahaadada in la siiyo maxamuud xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa